ybo qaybta afraad wararkii wcaldhinaca dulaansiyaa duniaodon gaia gaancaalamoo dhan waa febrar e waraysigii sida weyn loo sugayay madaxa rushka uu ka qaaday wariyaha mareykanka ee horay uo ka tirsaa jira tv ga loo yaqaano foxnews jaker carson ayaa ugu daben waraysigan waa mid aad u dheer waaxaanan huba haddii aa la idmo inan baraamijyo badan in laga soo diyaariyo ayuu u baahan yahay waa laba saacadood iyo toddoba daqiiqo ku dhawaad laba saacadood ayuu soconay marka laga reebo interdathonka xitaa weriyuhu u sameynayo ama inta yar hore dhacaa سعدي سيكو بعد بدعوة كنت مليون أوقف أو برت تويتر ككلية كدعوة. وريسيك بدعونا هذا كمان شيء وحكي ده هاللي أريمة أو أي كم يتحي تاريخ ده وده مدى بريك جرو وحكي له كهاللي تقال كرناشي يوكرين وحكي له علاقاتك وده مدى تركل بيتك وحكي بضان حتى إن جو لي وريسيك ما نا وده دعوان وما نا انا ما يسمى سادراتي قيمت أنت نهدر تكمل هاي

qof kastoo raadiya ukrain inuuna kaga adkaado kaasi waa mid iswaalaya ayuuyii wuxuu sheegay in dowladdii soo gebiyahaanba aysan ka shaqeynaynin in dagaalku uu faafo

oo ayarintaas isku raacno oo a saa sameeyaan anala waxaan rabnaa inaydn ahno todobaa guduho dagaal dambma jira wuxuu sheegay weligii allihii inuusan diidin inuu galo awaan wadahadaeed weliga ma diidin bui wadahadal inaan la galo madaxweyne vladimir zelenski laakiin moscow weligeedii allaheed kumay gaadhin arintan go-aan iska jidacsan

weydiiy sida bal uu urajeynay hadii uu doonay inuu sii daayo wariyihii reer marykan ee looaje wal sjoaso even hris ok wayii waryuhu adigo gobonimo samaynaya waryahamad sidays ayuu ku yiri carson wuxuu yii gebi ahaanba maaha bui wa w taab a tab w mta lagama hadlaana in arrimaha qaarkood la xaliyo waa la xali karaauui laakiin aan kuu sheego waanu sameynay wiidi waxyaalo badan oo badan oo weliba dhaqan wanaaga iyo gobanimada lafteeda aad sheegtay lakinse waxaan aaminsanaya inay hadda naga dhamaatay oo gobanimada lafteeda xita marka qaarkood way soo karaysaa waayo maya weligey maalnaa arag gebi ahaanba in anagana sanaloogu abaalgudo abaalgud nolama sameyn ayuuyidi hadallada waaweyn iyo arrimo kaleoo kala duwan ayuu ka hadlay oo trabela

bl an you magin wayo sababt wa wey sababtu waawey labada qolo ee meesha marka wadanka u qolai shu qolai kale ee dhinaca dimuqradiga ahay markay kale goosteen qolana kumay dhawaaqin korigoos qolo walba waxay sheegatay dalkii jamhuuriyada dimuqraadig ee kuriyooyinkasheegata sababtmarka waawey khilaafkooda dalka reer galbeedka kudhex jira ciidamo ku dhexaya barraa la ali kari laha

أو سيد دولة الشكتين نقطة ونص في حلو سيد برسى ولو طلال ولو مك عيدا تكلم عبد عزيز محمود محمد فربني عبد الله محمد الشيخ عبد الله على عبد أوارع علي محمد أبو كر علي علي ورف بشير حسن حاتي فاطمة علي محمد حسين عبد حرانة خديجة الصبل علي خضر عبد الدعالي محمد أيها كم

reebtay dadka magaala muqdiso ay kadhacday rketaasomagaaladaaymar kdiawaa waasheegeen in ninka haweendu ay qaarijisay ahaa askari ka tirsan ciidankadowladagaar ahaa kuwi lagusoo tababaray dakaritrkamaalag sheega maamed cisman maamed ul baryi ugu dambeey o dan ku dadaamaamadaaasmaadckaldi agabedelcdsatyaa

wadanka bakistanna korontadii iyo waliba telefoonadii iyadoo laisku dansaday xalay ayaa la sheegayaa n doorashadii lagu dhawaaqi doono jimcaha gelinka dambe iyadoo la sheegay in aysan ciidano ku guuleysan karin doorashadana ay tahay mid lagu shubtay iyo kuwo kalo kala lasi hareeyay diyaarada two nty v s ka loo yaqaana dowladakaasi rasha leedaha sidoo kale lo yaqaano the paris bynato ayaa iyadoona dulmartay dalka mareykanka iyada oo sameynay dulimaadka heerka sare ee boqolka kun e cagood ku dhow ee hawada internati space war qoraal oo soo saaray taliska ciidanka jihaynta ee wadankaasi rushi elt general sergey copelash ayaa sheegay inay arintani tahay hubinta hanaanka dowlada dalkooda taliska ciidanka waqooyi ameeria dalka mareykanka hawada ou qaabilsa norat ayaa sheegay in diyaaraddu aysan xadgudub ku sameynin dhulka laakiinse waxay sheegeen inay sidoo kale ay kusoo dhawaatay aagga lambareedka loo yaqaano nertificationson losoo gaabiyadd waa sheegtay dowa dalkaasi ina sii wadi doonto hanaanka khu diyarada s waadiganta diyarada ft dalka marakank wa qaadan labaa diyara hubka ncleerk santii askari ee maraykanka iyagaa ala-aan waala aiijiyaant ku geeriyoodeen burbur diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi gobolka california sida booliisku a xaqiijiyeen

iyadoo hadlasi ayay intaasi ku dartay in uu hadeerta yahay nin soo raysanaya oo ladanam